kulanti waxaan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracadda show waa 14ka bisha 3 sanadka 2022 qodobada aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo doonaysa inay dib isugu soo xiriso isbahaysiga ay ku lahayd wadamada gobolka isbahaysiga Mareykanka uu doonayo inuu kala dhex dhigo dalalka Turkiga Sacuudiga Masar Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta sidee ayay suurtagal ay ku tahay in Mareykanka isbahaysigaasi uu sameeyo miyuu madaxweyne Joe Biden ku guuleystay doona dib u soo xilinta wadamada Mareykanka xulufada la ahaa ee gobolka ee la eriyay xilligii madaxweyne Trump arrimahaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka marka la ku soo dhowo falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka dowladda Mareykanka ayaa waxay wadaa dadaal badan oo ay doonaysaa inay dib ugu soo celiso saaxiibada Mareykanka oo ku lahaa wadamada gobolka gaar ahaan bariga dhexe Turkiga iyo Masarna waxay u muuqanayaan iyaga oo danahooda eegaya inay isu soo dhawaanayaan. Dawladda Turkiga waxay ogtahay maslaxadda Masar ee biyaha dhanka bariga Mediterranean-ka ay horey ugu xirnaayeen weliina ay ugu xiran yihiin. Maslaxadda dawladda Turkiga iyagana ay ka leeyihiin dhanka badda waxaana sabab u ah in danaha Turkiga ay u ogolaanayso Masar inay hesho bad aad u weyn oo ah mid hadda ay doonayaan inay kala saxiixdaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay dawladda Turkiga ay waxay waday qorsho ama olole ay dib ugu soo celinaysa qaar ka mid ah xiriiradii diblomaasiyadeed ay la lahayd dalalka Carabta gaar ahaan Masar iyo Sacuudiga. Ugu horreyntii maamulka cusub ee madaxweynaha dawladda Mareykanka Joe Biden wuxuu aaminsan yahay in maamulka isaga ka horreeya Donald Trump inuu kala furfuray dhammaan xulafadii Mareykanka uu ku lahaa wadamada bariga dhexe. Arrintaasina waxay fursad xoogan ay siisay dawladihii Mareykanka loolanka xoogan uu kala dhexeeyay ee Shiinaha iyo Ruushka kuwaas oo si fiican uga faa'iideystay arrintan. Haddaba maamulka madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu dib u soo celiyo xulafadiisii si uu meesha uga saaro Shiinaha iyo Ruushka oo ay awood xoogan ku yeeshay mandaqada bariga dhexe 4 sano ee la soo dhaafay. Dawladaha Turkiga, Sacuudiga, Masar, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta dhammaantood waxay xulafo la yihiin Mareykanka. Sidaasi daraadeed Mareykanka waxa uu doonayaa in xulafadaani la mideeyo, xiisadda ka dhex taagana la qaboojiyo. Waana sababta ay ku timid in haatan uu soo dabaco xiriirkii u dhexeeya wadamada Carabta, Turkiga iyo sidoo kale kuwa mandaqada bariga dhexe. Mareykanka waxa uu doonayaa isu soo dhaweynta dawladahani inuu ka shaqeeyo sida hadba isku taageersan yihiin waana qorshaha hadda la doonayo in xulafo isbahaysi ah looga sameeyo gobolka sida macluumaadkani uu ku baahiyay telefishinka Al Jazeera sidoo kale dawladda Turkiga waxay rajo ay ka leedahay in Mareykanka uusan joojin heshiiskii looga iibsanayo diyaaradaha dagaalka ee F-35 kuwaas oo horay Mareykanka u wada galeen iyaga oo kula heshiiyay inay iibsan doonaan ilaa 100 diyaaradood sidaasi awgeed Turkiga wuxuu diyaar u yahay inuu hoos u dhigo xiisadda bariga dhexe si maamulka madaxweyne Biden ciqaabta uga qaado isla markaana uu ogolaado heshiiska diyaaradahaasi Mareykankana isaga oo ka faa'iideysanaya in Ruushka uusan halkaasi ka helin fursad ah in laga iibiyo diyaaradihiisa SU-ga loo yaqaan ama saaxoyga wuxuu doonayaa inuu soo celiyo xiriirkii uu la lahaa dawladda dhowra isaga oo midii uu xujeyn karana xuje kaga dhigaya kansalada heshiiska midii ugu yaraan ee isbarbar socon karaana la saaxiibaya Sababta kale ee dawladda Turkiga ku riixaysa inay hagaajiso xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee ay la lahaayeen Carabta iyo Israa'iil waxay tahay in dawladda Turkiga ay doonayso in dhaqaalaheeda sare u qaadaan isla markaana iska ilaaliyaan qasaare soo wajaha maadaama Turkiga ay og yihiin ganacsigooda in muhiim u yahay suuqyada carbeed. Arrimahaas iyo kuwa kale oo isbiirsaday uuna ugu horreeya inuu fashilmay qorshihii Turkiga uu ka lahaa dalka Masar haatan Turkiga waxay ku riixaysaa in dhanka wadahadalka iyo diblomaasiyadda uu u yimaado. Turkiga wuxuu hore u taageeray kooxdii Iqwaanul Muslimiinta uu hogaminayay Allaah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi balse xukunka laga tuuray kadib inqilaab militari oo dalkaasi ka dhacay maadaama qorshihii Erdogan ee Iqwaanul Muslimiinta Masar uu fashilmay haddan Turkiga waxay u muuqataa in dantooda ay ku jirto heshiis ay la galaan dawladda Masar waxaana ay og yihiin in Masar qudheeda midaasi dani ay ku qabto haddaba heshiis iyo isfaham ay qaataan Masar iyo Turkiga waxay suurtagelin kartaa in gaba ahaanba isbeddel laga keeno siyaasadda mandaqada bariga dhexe iyo midda badda dhexe waxaana xusid mudan in dawladda Masar iyo Turkiga ba ay maanta yihiin labada dawladood ee ugu qowda weyn dawladaha Islaamka iyo wadamada bariga dhexe marka la eego sidoo kale heshiis caynkaani oo kala ah wuxuu dhabarjab ku noqon doonaa cadawga Turkiga ee Greega waana sababta kalifaysa in xukuumadda Ankaramaankeeda ay beddesho xiriir diblomaasiyadeedna ay la furto dalalka Carabta gaar ahaan dawladda Masar oo ahmiyad gaar ahaaneed ay siinayso
maraykanka iminka isaga oo ka wargaba qorshahaasina waxa uu doonayaa inuu dhanka kale isbahaysi uu ka sameeyo isla markaana saaxiib uu ka dhigo dowladaha sida ay isugu fahmi karaan waxaa iminka uu doonayaa inuu isku soo dhaweeyo qaar ka mid a dowladaha carabta si uu kaga faa'iidaysto mid kastaana ballanqaad gaar ahaaneed uu ugu sameeyo qodobkaasi halka aan kaga gudubno waxaan filayaa inaad macluumaadyo dhowr aad ku ogaatay oo ah isbahaysiga maraykanka uu sameynayo iyo danta turkiga ugu jirto inuu xiriir la sameeyo dowladda masar mantiqada bariga dhexe waxyaabaha ka taagan mar walba waan kula socodsiin doonaa insha allah markaana aan eegno wakaaladda wararka ee boqortooyada sacuudiga s b a ayaa sheegtay dikreeto kasoo baxday boqortooyada sacuudiga in boqor salmaan xilka uu kaga qaaday wasiirkii xajka iyo cumrada maxamed saalax ben taahir benteen oo u xilsaarnaa munaasabada xajka ee sanadlaha ah wasiiru dowlaha wasaaraddaasi cisaam ben saciid ayaa xilkaasi si ku meel gaar ah loogu dhiibay xajka iyo cumrada oo ah halka dowladda sacuudiga dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo ayaa sanad walba wuxuu soo xarayaa balaayiin doolar kahor inta uusan dhicin cudurka safmareynka ee viruska maxamed saalax ben taahir benteen oo ahaa wasiirka xajka iyo cumrada xilka ayaa laga qaaday sidaasi ayaa lagu yidhi qoraal bogga twitter-ka ee wakaaladda wararka ee sacuudiga lagu daabacay wasiirka ayaa xilkaasi waxaa loo dhiibay sanadkii 2016-kii boqortooyada sacuudiga si weyn ayaa loogu ammaanaa ilaalinta goobaha islaamka ee barakaysan ee maka iyo madiina iyo sida nabadaysan ee ugu abaabusha munaasabadda xajka ah inkastoo xujaajta dibadda kasoo xajinaysa laga mamnuucay in sanadkii tegay ay tagaan boqortooyada sacuudiga sabab xiriirta caabuqa covid-19 shirkadaha ka howlgalaya arrimaha xajka waxaa howlahooda si weyn u saameeya tallaabooyinka ay dowladda u qaaday si looga hortago faafinta caabuqa covid-19 inta cudurkani safmarka uusan dhicin muslimiinta soo xajisa 24 saac waxaa adeeg aan kala goos lahayn xujaajaasi soo booqatay magaalooyinka barakaysan iyo maka iyo madiina siin jiray ama ay siin jirtay baa layidhi in ku dhow ama ka badan 1,300 oo hoteel iyo kumanaan goobaha laga dukaameysta ah horaantii toddobaadkan shirkadda sacuudiga ugu weyn ee qalabka soo saarta ee jabel omar waxa ay amaahday sida la sheegay 427 milyan oo dollarka maraykanka kadib markii dhaqaalaheeda ay saameeyeen xayiraadihii magaalada maka saarnaa wakaaladda wararka ee boqortooyada sacuudiga waxaa horaantii toddobaadkan ay sheegtay boqor salmaan inuu qalinka uu ku dugay barnaamij dhaqaale oo lagu caawinayo shirkadaha iyo shaqsiyaadka saameynta dhaqaale u geystay xayiraadii ka dhalatay caabuqa covid-19 oo lagu soo rogay dalka sacuudiga ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya dalka mozambiig ayaa waxay sheegayaan in dhibaato ay ka jiraan oo ay u geysanayaan dadkaasi kooxo la sheegay in ay yihiin inay ka howlgalaan gudaha dalkaasi mozambiig dadka qaar ayaa caloosha xoqanaya islamarkaana waxay kuu sheegayaan in gaajo ay haysato dhanka kalena kuwo kale ayaa waxay kaaga sheekeynayaan tuulooyin dab la qabadsiiyey iyo dad la afduubtay balse waxa ugu badan oo ay dadka ka sheekeynayaan oo ay arkeen ayaa waxay tahay dad la gowracaya gaar ahaana dad ku go-doonsanaa magaalada palma oo ku taala waqooyiga dalka mozambiig goobtanina waa mid ka go-an caalamka intiisa kale islamarkaana waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalyahano la sheegay inay yihiin islaamiyiin in ka badan 500,000 qof oo ku nool guryahooda ayaa qaxay 12 bilood ee lasoo dhaafay qoorta ayay dadka ka gooyaan sidaasi waxaa yidhi saciid axmed oo 47 jir ah waxaa la dilay walaalkii bernardo bacar iyo sidoo kale 6 qof oo kale kadib markii rag hubaysan ay soo weerareen tuuladii ay deganaayeen maanta xaaladda halkaasi ka taagan way ka duwan tahay oo waxaa la leeyahay weli dadka islaamiyiinta ah dhibaatooyin xoogan ayay ku hayaan dadka ku nool gudaha dalkaasi mozambiig sida warbixintani ay ku diyaarisay b b c da falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naga intaa qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona nabadgelyo